هدي مشرفات كان أهل مدقات أوين أيام قدومي وكحجان كأقل كسرية سياسيين وهرك عليه وح أوجين قوسك وكبع مرحوم محمد غير أفرح سيم ورقد ولا قيب سلان كلن كأيا وح كسر قيب قال هالدور هذا قار كمدة بيلها الصومالية يدو يكدح موقدين حلبان هذا لبذا أقل وسيرة سياسية ما دحت دقن ك جناع ستوي مرتشرف كله وح أنا تعسهان أوجين قوسك وكجر الله أنعرس مرحوم محمد غير أفرح أردوان مقدش كوجيري ذي madaxda goobta gaartay ee siyaasiyinta ayaa si iskumida u muujiyay dareenkooda inna lillahi wa inna ilayhi raji'un een meeshan halkaan taagannahay waxaanu isugu nimid tacsiidi maxamed qanyare ilaahay ha u naxariisto kitaabkiisa la mid ka allah ka siiyo annagana gadaasho ilaahay naba fidaayo magac een meesha habar gidir ayaa waxaan ku keenay geela meesha taagan inaan uga qayb galno tacsidii loo dhigay walaalkeen maxamed qanyare afrax walaalaheena tacsidaas qabtay noona fadhiyey hawshana noo qabtana ajar iyo xasanaad allah ka siiyo haddana insha allahu tacaala geela waxaan rabnaa inuu ugaas ku wareejiyo waxaanan rabaa inuu wareejiyo ugaas saciid ugaas maxamed كان تاجن هاي عمات تا إنا لله وإنا إليه راجعون سيد الواس كما شاقي وحن نتعسين إنا ونغرد في مقابيه وإلهي إلهي أبن الحريص فحن غير أفرح بيش ولا لها أورد كاهن وتعسين إنا تعسين ذي أقول لمن أنه كان كاسم يقول الله أبن الحريص فحن غير أفرح تعسين إنا ما تقيل وحكور كيلنا بيش أورد كاهن dhibaanada sanatarada dhammaan odayaasha ka soo qayb galay xafladdan saraakiisha qaranka cid walba darajada leedahay aan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bacda taxiya waxay ila tahay maanteeta waxaan iskugu nimid geedi naxtiltahaad ee ku timid halkeen maxamed qanyare afrax waalahay bahweynta habar gidid maanta noogu timid halkan waxaan ku soo dhoweynaa gacmo furan walaaltinimo waxaan u mahad celinaynaa imaatinkooda ay maanta ay soo xilqaameen oo noo yimaadeen boqolkiiba aan qur-aanka karimkan ku salaamaynaa waa mahadsantihiin waxaan kaloo aan ka tacsiinaa haddii gogosha wax duldoola jiraan ma ahan gogol oo bahweyn meesha meel ugu qaabila maaha laakiin waa tabartaana dhigtay iyadana waxaan ka codsanaynaa wixii oo arrintaa ku saabsan in raal nagala ahaado mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad walaalahayn soo dhawaada waa mahadsantihiin warku waa noo furan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaahay ha u naxariisto waxaan uga tacsiyeynaa beelweynta karanle waxaan uga tacsiyeynaa qaraabadii iyo ilmihii iyo dadkii hooso raxanka ah iyo gogashaan uga tacsiyeynaynaa ilaahay ha u naxariisto waxuu ahaa nin hoggaamiyaa oo aad loo jecel yahay oo dadkan beelahan ka soo jeeda ilaahay ha u naxariisto ilaahay ha u naxariisto annagana gadaashii ilaahay naba fidnaayo middii daahitaanka iyo maaragtay waa laga soo sheekeeyey
marka la yiraahdo hal guuro dadku waa kala dadaal badan yihiin annagu cidii aan furayna hagar kuma aan maqnayn waa hortana maartayna waa naga soo hormaray waxaan u nimid annagu isku duuban oo raxankiya oo eheladiya oo qaraabadiya waxaan leenahay ilaahay sabar iyo iimaan ilaahay uu naxariis ilaahay uu naxariis annagana ilaahay naga fidnaayo gadaash wa alaykum raxmatullaah waxaan rabaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka tacsiyeyno tacsidii geeridii ku timid maxamed qanyar afrax hogaamiyihii weynaa ee ummadda soomaaliyeed dhammaan ay taqaanay inaan idhaahno allah u naxariisto ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa u nuuriyo ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta midig kitaabkiisa ha geliyo waxa aan leenahay qaraabada dhammaan waa inaga tacsiyeynayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo culimmada siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay tacsida markoowaad waxaan ka tacsiyeynayaa oo anigoo ku hadlaya dhammaan dadka halkan jooga geeridii xanuunka badneed ee ku timid walaalkeen maxamed qanyar afrax waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo qabrigiisa allah u nuuriyo ilaahay qabrigiisa ha uga dhigo guri janna guri ka mida gurihii jannada ahalkiisa iyo dadkii iyo qaraabadii iyo dhammaan intii uu ka tegeena ilaahay ha ka sabar siiyo bacdigiisna ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa ilaahay nama fidneeyo waa u wada ducaynaynaa waana isaga tacsiyeynaynaa si guud iyo si gaarba intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan runtii cudurdaar yar ka bixiyo maadaama ma aan soo daahnay markii duugtiina aan ku maqnayn hawl qaran oo aan jirna deegaanka galmudug oo dhammaan siyaasiyiinta oo dhan halkaas ku maqnaayeen waxaan halkaasan ka soo ducaynaynay waxaan cudurdaar ka bixinaynaa soo daahidii iyo maqnaashihii aan halkaas horta marka hore ku maqnayn maxamed qanyar afrax wuxuu ahaa saaxiibu intaan la ahaa saaxiib dhow iyo saaxiib gaaru la ahaa dhammaan dadka halkan jooga ma raba inaan halkan ku dheeraado tacsida waxay tacsidu naga mudan tahay duco ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa walaalkeen inuu dembigiisa iyo dembi waalidkiisba dhaafo qabrigiisana inuu uga dhigo guri ka mida gurihii jannada mar kalean u ducaynaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dibkiisna intaan inuu maaragtay ugu dembi dhaafo waxaan leeyahay ghafara allahu lahu waraxima allahu marka walaalkeen waan u ducaynaynaa intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waxaan filayaa odayaasha dhaqanka ducada iyo nooga dambayn doona insha allahu tacaala waa mahadsantiin waxaan rabaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka tacsiyeyno tacsidii geeridii ku timid maxamed qanyar afrax hogaamiyihii weynaa ummadda soomaaliyeed dhammaan ay taqaanay inaan idhaahno allah u naxariisto ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa u nuuriyo ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta midig kitaabkiisa ha geliyo waxa aan leenahay qaraabada dhammaan waa inaga tacsiyeynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ama karanla maahan magaca beesha karanla waay waxaan nahay walaalahayna beesha habar gidir bahweynta walaalahayna waa mahadsan tihiin soo ma daahina maogtaa waayeelka iyo ilmaha waayeelkaa weynoo shaqada sii qabta way idiin sii shaqayhaynay inaad soo socotiin waa ogeyn saad darkeer soo ma daahina waana mahadsan tihiin waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koobaad aad iyo aad aad u mahadsanin waa idinku tashaynay inaad soo socotiin waa ogeyn laakiin waxaan idin hawshu sii qabta waxaan rajaynaa insha allahu cudurdaarkii aad cudurdaarateen waxaa jawaab u ah inaa idiin shaqayhiin oo waalidkiinahay oon shaqada sii wadnay adduna aad herdiin oo gadaal ka keenayseen saas darkeen waxaan idin leenahay waa mahadsan tihiin waa idinka filaynay soo dhowaada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dadkii tacsidan ka soo shaqeeyey ayaan u mahad celinayaa marka saddexaad waxaan u mahad celiyaa akhyaarta sharafta iyo karaamada badan ee tacsida noogu timiday oon malaynaynay inay imaanayaan oo ay soo socdaan waan ogeyn waana ogeyn ma nagama maqnaynina waa noo maqneedeen ee nagama maqnaynina annaguna hawsha ayaa sidii walaalkay u sheegaan idiin sii wadnay adukuna waa noo maqneedeen annaguna waa idin hawshaan idiin wadnay waxaan idin leenahay sida aad noogu timideen oo karaamada leh oo walaalnimada leh oo waaridnimada leh oon la hilmaami karin oo dhinac walbaba leh waa idinkaga mahad celinaynaa ilaahay ha idinka amaal mariyo
وهو أنا أورت الله يقوم سدى إيجا عمال دوره مركز سلاس أي نوع هادونتا إلى إذن كيس وأما هاد سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إيو سيدة أشياء دعاء أتسوقت بسين الله نوع أقبله تعسيدي إننا واجد دوني أنا قولي بكو هلا يا مرعى حلي بعنا ذا مرحوم كا محمد غيار أفرح حلي بعنا ذا أنت جوكتا يا أنت مقن أنت بعنا مرعى بكو هلا يا وحان ربايا شاغو إن إنك قد دوني تعسيدي إنك قد دوني وتعسيق روح بدنا تعسيد هو حسوس قف مركو هو حسوس طو نروش مركو هو حسوس طو ودنا جيلو هو حسوس طو وكاد دبي ما دو ومرجو دو كله ولا جو وتيران يا دو كله قيب صدو قف كاسو متقانا ميروي دو كاد جوجا وحواي مرة نصدع هنا ندت كانوا نسيو حسوي هنا ذيك عشاقتين وعسك عشاقي ندت كانوا نقول بيكسو بده جيدان halka umada isla wada yihiin een ma taqaana maanta waxaan ku faraxsanahay in la sheego eelbuur oo leeyahay asalkii halkaas uu ka wada iimaanaya oo gaasku u sheego aniguna eelbuur aan ku dhashay suu sheegay magaalada bartakeed aan ku dhashay marka dadka aanu isku hal dad waayay hal meel ay ka wada yimaadeen waana maasantihiin jasaakum allah khayran ee sida quruxda badan leh oo wanaag badan leh oo odagaas weyn oo dhamaantii nagu weyn aad noola xusteen oo aad ma taqaanaa oo noola soo qayb gashay wax weyn ay nagu tahay dadkuna waxyaabo isku xiriiriyaan oo isku kala go'in oo silada iyo xiriirka ka dhaxeeya waxa waa waxa lagu xoojiyaa dadku markay meel walba isaga warqaban geerida iyo nolosha intaba annaguna arintaas meel weyn inooga taala ma iloobi doono waana ku maasan tihiin ma taqaanaa tiinina waa ka soo baxdeen annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala inaan sidaas u qaadano waan meeshaas ay taalo oo soo dhigteen inaan idin la qaadano anoo magaca haddana waxaan rabaa inaan ku hadlo magaca xildhibaanada dhan oo meesha wada fadhiya oo saaxiibaday wada ahno ku hadlaya tacsidaas inaan wada aqbalnay oo wada gudoonay marxuumkaasina Ilaahay u naxariisto assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waa maasi yahay xildhibaankaas ugu dambeeyay dhinacaan xildhibaanada afka xildhibaanada aqalka hoose odayaasha dhaqanka hoggaamiyasha dhaqanka oo duubabka ay u horeeyaan bulshada kale oo ay ku jiraan siyaasiinta kale iyo ciidamada iyo baad saxaafada iyo amaan ka soo qayb galayaasha tacsida mudanayaal iyo marweyna asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh salaam kadib gooshu gool tacsiyeed marka hore waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilaahi raaji'uun kullu nafsin daa'iqatul maut maxamed qanyar afrax walaalkeena oo nin khaali ahaa oo magac iyo saameyn badan bulshadan ku lahayd allah uu naxariisto dhamaan ama guud ahaan ummada Soomaaliya sabar iyo iman Allah ka siiyo qasatan qaailadii iyo caruurtiisi si gaar ah sabar iyo iman Allah uga siiyo intaas kadib waxaan soo dhaweeyneynaa beesha habar gidir oo sida mugale oo xamaasadaysan u timiday oo dhaqankoodi iyo siyaasiintoodi iyo madaxdoodi aan wax ka soo tagan walaalayaal waad maadsan tihiin mugga aad u timideen iyo tacsida aad keenteen oo geela waaweyn ay ku jiraan iyo gaadabuurka iyo maaragtay hagar la'aanta aad u timideen aad ugu mahadsan tihiin waxay taasu qiraysaa inay maaragtay Xamed Qanyar wuxuu ahaa nin caam ah runtii dadka meeshaan fadhiyaana nin kala xigama ahayn saaxiibayaal uu lahaa madaxdoodii ayuu ahaa marka ma rabo inaan sharaxoon ku dheeraado taas marka saad uga soo qayb gasheen tacsidiisi
waa idinku ammaanaynaa, waa idinku bogaadinaynaa, waana idinku soo dhaweynaynaa. Intaas kadib waxaan leenahay asagana Allah uu naxariisto kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, eheladiisana sabar iyo baan Allah ka siiyo. Marka waxay ila tahay intaas inaan laga baday oqoonin. Mar koobaad iyo mar labaadba waa ku mahadinaynaa inta ka soo qayb gashay duugtiisa iyo tacsidiisi iyo tartiibtaas oo dhan. Marka soo dhawaada mar hore iyo mar dambe waa mahadsan tihiin. Hada wabillahi tawfiq. Waxa weeye anaga haynay adinkuna waad noogu timideen. Waa isla dhalanay sida uga iskuba u sheegay, isku meelan ku dhalanay, isku dhaqanaanahay, waa isla dhalanay, kalaba maarano. Maanta laakiin waxaan dul taaganahay wax horey dhagteenu aysan u maqal, isheenu aysan u arag. Waxa aad noo keenteen iyo waxa tacsida aad noogu soo qayb gashay, aad uga soo qayb gashay, waxaan hore u aragna ma ah, mana maqal. Maantaan aragnay. Waa ku mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa. Waxa weeye walaalaheena tihiin, wiilasheenia tihiin, waxa weeye dadkaas isku dhaqanka ah, isku dhalyada ah, isku maaratay, isku diinta ah, isku wax walba isu ahaanahay, waa in kaga mahad celinaynaa imaashadiina muggale. Waxa weeye nama soo marin mid aan oo kale hore nooma soo marin, taariikhna kuma arag oo kuma soo maartay, taariikh maartay kuma soo akhrisan, mana arag. Maanta ka hor mugga aad ku timideen iyo waxa weeye sida aad noogaga soo qayb gasheen, kulli Soomaalidu waxay tiraahdaa labadii dabeecada nin baa deeqa la horreeyey, labadii dagaashana mid baa daabka la horreeyey. Allah naga soo aruushan leenahay abaalka aad neergateen, wanaagaad noo samayseen. Waxa weeye Allah naga soo aruuriyey, waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Maxamed Qanyar Afrax, waa awood waa naga dhintay, halyaayo uu ahay, adigu uu ka dhintay, anagu uu naga dhintay, Soomaaliya uu ka dhintay. Waxaanu leenahay gadigan hal mar aan isla dhahno, jannada Allah ka waraabiyo. Waxa weeye waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay Aaqil Cismaan Caraale Jayte. Weli waxaan ku jirin gogoshaan, aniga hadda war badan igama furre. Waxaan soo dhaweynaa maaragtay sida sharafta leh oo uun dadkan loo soo sharfaan ka mahad celina. Walaalahay waa mahadsantihiin, ilaahay jisadeeda haydin siiyo. Inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaa runta sida walaaltinimada iyo sharafta iyo karaamada leh oo aad soo abisheen una soo qayb gasheen tacsida. Markaani hadalkii oo xildhibaan halkan ku lahaayeen xildhibaan Xasan Macallin noo jeediyey, aad iyo aad u mahadsantihiin. Kaliya in Allah uu naxariisto marxuumka, aan wada cafinaha mar iska wada cafina gabigeen, inaan hal mar aan faatixada wada akhrino. Xildhibaanada labada gole, guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka sanatarada, sanatar Abshir, dhammaan xildhibaanada, wasiirka, janaanada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo xildhibaanada fadhiya, ugaasyada, odayaasha iyo waxgaradka labada beelood, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, meeshan hadal badan kaan furo. Aniga intii ugu yareeda lay reebay oo hadalka aheyd keliya un inaan shirka un iska soo gabagabeeyo, labada kelmadooda igaga beegana aan ka dhaho. Awalan horta Ilaahay subxaana watacaala ku mahadsan annagoo caafimaad qabna, halkan isugu keena gogoshaana raalli nooga dhigay inaan isugu nimaadan labadeena beelood. Ilaahay baa ku mahadsan mar labaad beesha Habar Gidir ee walaalaheenna. Deeqdaas xoolaha ah ee weliba geela ah noogu deeqay inay nagula qaybsadaan tacsidii marxuum Maxamed Qanyar Afrax, waa kaga mahad celinaynaa. Dhammaan waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda iyo duubabkoodaba waxaan leenahay walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin. Sida walaaltinimada dareenkiina aad noogu muujiseen, wax soo daahadli yar aniga meesha igama muuqdaan. 7 days aanu joognay meeshan, kii ugu horreeyay, kii ugu dambeeyna isku si aan wada qaabilnay, taasna la midtiin. Marka cudurdaar male, waad u soo horreysiin aan la dhihi karaa. Deeq mug leh ee muuqatad weliba keenteen, intaasaanu idinkaga mahad celinaynaa, waana idinka filanaynay. Deeqdaas aad maanta keenteenna waxay calaamad su'aal u tahay isdhexgalkeenna iyo walaaltinimada naga dhexaysa. Waxaana sunnahana hadda halkan laga sheegi maayo. Halle marka intaasun xoojinno oo nadkayno, sidii labadan beelood ay si nabada iyo si walaaltinimo ah ay ku wada joogi lahaayeen, gurmadkooda walaaltinimona uusan u kala goyn,
intaas ay calaamad u tahay annagu diyaar baan u nahay walaalayaal soo dhawaada su'aashadna weydiisayna ka jawaabna raali laban ka nahay waan u diyaarsanaa hadii Allah wado ogolaado waxaan leenahay walaalayaal habar gidir oon u kala harin dadkeeda muuqaal kala hay in muglaad ku joogtiin laakiin magaad ku maqantiin dadka wax laga weydiin lahayd ku fadhiisiin waxaan leenahay wada ka ajiibnay si sharaf lahad noogu soo gurmateen dareenkaad noo muujiseenna waa u danqiyay xanuun gaar ah oo nagu hayay markaad noo timideenna waxaad moodaaba inaad si gaar ah farxad u noo qabatay waad mahadsantihiin walaalayaal jasaakumullaahu khayr ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabtaada kaga dhowro marxuumkii aad u keenteenna ilaahay waxaan ka baryaynaa qabrigiisa ilaahay waasiciyo kitaabkiisana ilaahay midigta u ka siiyo waxaana siyaasad cid walba way dardaraysaa waa la isdardaraa inaad cafisan adinkuna nin walba yaqaana cafiyo annagu dhammaan waa wada cafina ciddaan naqaana cafisan weydiinay wax kale hadal hadda meesha nooga furan ma jiraan shirku waa noo xiray muuse maxamuud jiiso muqdisho